taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato kuma sugeyno saylac kuma sugeyne dalkaagan kuugu imaaneyna Soomaaliya ha noolaato ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada ummada Soomaaliyeed maanta waxaan isku soo banaanbaxnay maaha tiim gooniye waxaan isku soo baxay qalqigii Soomaaliyeed ee ku noolay caasimadda Muqdisho waxaan rabnaa inaan fariin u dirno annagoo ah dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed Muuse Biixi iyo Abi Axmed Muuse Biixi iyo Abi Axmed waxaan leenahay waad riyoonaysaan riyada ka kaca waad riyoonaysaan hurdada ka kaca Muuse waxaan ku leenahay annagoo ah dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaala waxaa Muqdisho jooga dawladdii ummadda Soomaaliyeed waxaa jooga aabba Soomaaliyeed ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku leenahay kaalayo Soomaali Soomaali bay isku tahay Muqdisho ku taala ictiraafkaaga waan ku jecelnahay Abi Axmed Abi Axmed waa cadowgeena Abi Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey Axmed Gurey ayuu iloobay wuxuu iloobay 77 waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024 waxaan xureynaynaa dalka Soomaaliyeed Itoobiya nama soo bacbac dhigi karto waxaan leenahay Itoobiya ha ku riyaanin Soomaaliya shalay meeshee qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay maanta waxaan leenahay shacab dhalinyaro odayaal dowlad kalama hareyno dowladeena wayna garab taagan tahay dhalinyarada iyo haweenka cid walba oo taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato kuma sugeyno saylac kuma sugeyne dalkaagan kuugu imaaneyna Soomaaliya ha noolaato ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato dhalinyaro Muqdisho miyaan joogaynaa maya Itoobiya inaa ballana insha Allah insha Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet.